War qoraalaha ay soo saartay danjiraha dawladda Britain ee Soomaaliya Marwa Kade Foster ayaa loogu baaqay mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya in ay joojiyaan xisadda siyaasadeed ee xasilooni darada u horseedaysa magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda caasimadda dalka. Marwa Kade Foster waxa ay sheegtay in dawladda UK ay hoggaamiyasha Soomaaliya ay ku boorinayso in ay si degdeg ah u qaadaan tallaabooyin ay ku xakameynayaan xisadda ka jirta Muqdisho, waxayna sheegtay in aan marnaba aqbali doonin xasarad laga abuuro Soomaaliya. Baaqa ka soo baxay dawladda Britain ayaa ku shaaday waqti ay cirka isku shareertay xiisada u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasoo laga cabsii qabo in ay u xubsiibato gacan ka hadal ka dhaca Muqdisho. Sida ka muuqata farintan ay soo saartay danjire Marwa Kade Foster, horey dawladaha Britain iyo Mareykanka ayaa waxa ay u xaqiijiyeen in ay garab taagan yihiin shirka maanta lagu waday in uu ka qabsoomo Muqdisho, isla markaana uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taas oo laga yaabo in siyaasiyiinta qaarkood ay u fasirtaan in dawladda Britain ay garab taagan tahay garabka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Culin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.